war qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada mareykanka ee qaaradda afrika oo africom loosoo gaabiyo ayaa lagu shaaciyay inaysan ku lug lahayn dilka laba dhaktar oo u dhashay dalkaasi kuba oo al-shabaab ugu afduubnaa degmada jilib ee gobolka jubbada dhexe duqeyn ayaa ka dhacday bishii february degmada jilib waxaana halkaasi al-shabaab ay sheegtay in lagu duqeeyay guri ay ku jireen labada dhaktar oo kuuba ka soo jeeda kuwaasi oo isla goobta ku dhintay laakiin africom ayaa iska fogaysay eedeyntaasi waxayna sheegtay wax shacab ah inaysan ku dilin duqayntan dhacday todobai tobankii bishii febuari ee sanadkan aynu ku guda jirno africom ayaa qoraal ay soo saartay waxay kaloo ku sheegtay in duqayntaasi ka dhacday jilib ay lagu beegsaday keliya dagaalyahanada al-shabaab waxaa labadaasii dhaktar ay ahaayeen kuwa ka howlgali jiray gobolka waqooyiga bari ee dalka kenya al-shabaab ayaa soo afduubatay waxayna ku haysay muddo ka badan saddex sano degmada jilib iyo meelo kale oo ka mid ah gudaha dalka soomaaliya labadan dhaktar waxaa lagu kala magacaabi jiray asil harera io landi rodriguez waxaana ay ahaayeen kuwa markaa dalka kenya loosoo diray inay ka shaqeeyaan magaalada mandheera ee gobolka waqooyiga bari ayaa laga soo afduubay bishii abriil sanadkii labadii kun iyo sagaal iyo tobankii dhakhaatiirtu waxay qeyb ka ahaayeen koox khubaro caafimaad oo kenya loosoo diray inay ka shaqeeyaan kadib markii heshiis ay galeen labada dowladood ee kuuba iyo kenya al-shabaab ayaa war ay daabacday goor sii horeysay waxay ku sheegtay labadaa sii dhakhtar inay markaasi ku baxeen gacanta ciidamada maraykanka oo ay duqeyn ay ku dileen laakiin africom warkaasi waxay ku tilmaantay midsal iyo raad toona lahayn africom waxay kaloo sheegtay in khasaare kale oo shacab ah aysan jirin duqaymihii ugu dambeeyey ay, ay ka fulisay gudaha dalka soomaaliya waxaana sidoo kale ay sheegtay marwalba africom inay ka shaqaynayso sidii ay uga fogaan lahayd khasaaraha shacabka xilliyada howlgallada military laga fulinayo gudaha dalka soomaaliya maraykanka ayaa ka jooga soomaaliya askar aada u badan oo boqolaal gaaraya saldhigyo ayuu ku leeyahay qaarsoodi a iyo kuwa lagu tababaro ciidamada danab waxaa mareykanka uu u joogaa soomaaliya waxaa loogu yeero la dagaalanka argagixisada dhowaanayaa dowladda mareykanka waxay sheegtay saldhigyo militari inay u dhisayso ciidamada kommaandoska danab si ay qayb uga noqdaan dadaallada dowladda ay kula wareegayso mas-uuliyadda amniga qaranka maadaama bisha diseembar ee sanadkan ay waddanka ka baxayaan ciidamada midooda afrika ee admis loo soo gaabiyo shirkada beko waa shirkada ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah